warbixinta dhammaystiran waa tan. markaad wacdo lama heli karo, fadlan mar kale ku soo celi. laba saac koor waxaan la soo sheegay gabar labaatan jira in lagu waayay buuraha Selexburg dhankooda waqooyi. Waxaan rabaa jigboontyada dhan in la xiro. Waayaha tali filinkan waxaa lagu tarjumay maxaba usiikan taliya wuxuu leeyahay gabar laba sano jira oo labaatan sano koor mid hadda la raadiyo leeyahay muxuu ka wadiyaa marka war adiga saas laguma dhihin. waxaa lagu dhahaa laba sac koor ayaa waxaa labaa gabar labaatan jir ah taliyahana saas ayuu ku dhahay ee adiga wax fahmayno jigle ah hadda wax ma maqashid adi oo iga qabsa geedka marka adi le wax dhagaysa marka aniga hadda ii dhibta adiga maxaa qabanaysaa hooshaada raaca ayaan ku dhahay iga qaba geedkan soco gacankayga lama sii kartaa waxaan xoo ahay usiga anigoo shaqoon jirin unoo diraa joo guryaa leesin ma wadataa ahaa waa wataa maxaa dhacay kaala wadaada xal maa soo cabta waryaa hoy dadkaa maxaa ka rabtaa iska fasax ayaan ku dhahay hayahay bay war fiiri kiiska adiga lagu diray iyo kiidka isma laho ee dantaada raaco kan kuum kuuma ogolo waayeelkaana waxaan ku nacday dadka dhan waa naga fasaxaa hayey kuwi saaxiibada waa kuwaana haa way imaadeen miya haye khamardiyaalka xaafadda halkee loo socdaa maanta beryahan waad ogtihiin xaafadda waxaa ka jira afduub gabdhaha idinkana wareeggiina wuu batay haddaba booliiska waxay wadaan baaritaan waxaa loo baahan yahay idinkana taxadirkiin inoo badnaado aniga waad yaqaanaa socda u jigini dhaafsiye haddii kalean xabsiga isku wada arkeenaa idinkii annaga taliya gabdhaha maqan sideed gabdhood waa wax ma lagu daraayo miya war adiga shaqadaada raaco sheekadan oo dhan waxay dhammaanaysaa marka adiga hooshaada qabsato adiga haba hooshaada qabsanan socay soo hortagnaan soca u jeegi dhaafsiye bax nambarka aad wacday qadka ayuu ku maqayaan fadlan mar kale ku celi waxaan u socdaa xero agoon waxaanan u baahanaa caruurtaas agoonta in aan wax soo siiyo 15 maalin ayaa maqnaanaya meesha aan aadaayo u socda haddana wax anteenaa ma laha ha iga walwalin 28 ayaa maqan tahay wax akhbaarna kama hayo sidee ku dhacday waa inaan raadiya halkan ma joogi karo tikit bangalore ii jar